بسم الله. وحاول محمد الله أربعة ما سطاي. أنا بورك أنا لو بلوني سكره يمد بنا بندم تاعنا. أيا حاجة يو. إن شاء الله الدنيا كان أسكنة. واسير كون سكره وديارنا وقبلة دكتور كلا جيجي. هنا أيها المقرمسة أكد دولانا بس الجيجيان مقرمسة صومالي قولي يوم كينيا وحيس ربي وحاسي ميوكا سكسعوان قلوب كان عن لغا أسكالي دولد صومالي ويكسو بغيسا إن شاء الله الرحمن وعلقوا باقين كسو قبطو واستمادو ودس كان لباسيسون الصومالي يدو مدوية صد بسناع قوبان كوتري وعيد كريدي ودرس كوغالاوي مشارلانتا انتا صوصنا دقال كوتري dadkii gabdhaha umulaha magaalada oo isku dhimanayo airport uu loogu sukay meeshii hado baar reero 240 km haddana dool uu oo 240 km ah intaas ay noogu sukay soo dhawaad dibaaxay dhaxal ku dhimanayso dad baan dhacday intaas tii dibaasar markay la qabtay dan baan dilay dameer dawooyin ka degay dad buu deenimo fikir ah inay loo yimaadaan oo ay yaraan aanay maal gelino lacagtan laga xisaabtado oo asi misaan galo markaan in sameeyno inta lacagta loo xisaabtarayno aan ka goosanaynana anaga aan dadka ka qaadano diyaar ka soo cishino intaas anaga dan baan dilnay dowladda iyadana waa ugu baaqay inay ka soo dibto loo timaado oo xaqiiqdii arrintan iyo dadkan ay ku lahayn ay iskeento haddii ciidan tahay haddii ay tahayba aniga baan ma sabaanay warteegin taas aan leeyahay waa tahay marka yaa hawshan idin dhagax dhigay airport-ka oo hawsha idin la wada haday tahay dhanka dawladda federaalka oo dalka oo dhan xil ka saaran yahay dawladda anaga oo fiirka ah baan arki doontaa dhagax dhigay fiirka galayno ayadoo xad baan soo dirayna oo media soo gelinayna ayadoo qorshuhayn waa ugu baaqayna inay timaado oo ay wasaaradda kaan geliyo ay buuxiso insha allah ma ku wargeliseen wasaaradda arrimaha gudaha hawshaas aad bilowdeen kuma la wargelin warbixin dintu waa haddeed dowr wey baasi dowrkii hadda la xaqaaqaya oo dee waxa weynaa shaqada sida waa loo bari wey hadda waxay shaqaynaysaa cagabta yaa wargelinta waa bari ka bilow hadda la insha allah ka bilowno oo waqtiga dhawaan waxaas aan shaqayn waata marka maxaa ka jira in Kenyan uu ku lug leeyahay arintan maalgelinteedana iyaga ay leeyihiin kambanigana ay soo diraan iyaga dukanaga askale anaga askale Soomaali baan u kale Kenyan haddu dad ku sameeyay ku ma duwayaan hadii hada qaloocan la yimaadaan tilabada qaran tilabada kalaan qaadayna dukanaga askale waata marka waxaan rabaa inaan ku weydiyo dhismahaasi iyo qorshihiisa amni ahaan ya gacanta ku haya oo lagu tala galay inay sugaan amniga xilliga dhismaha ciidamada Soomaaliya sabab dadka Soomaaliyeed iyo aan ku ciidamada amniga sunta oo Kenyaanka oo meel degan baahay maamulka intiisa kale ee gobolka Gedo iyo mas'uuliyiinta adiga ka sareysa ma ku log yihiin arintan walaal horta arintu waa bilow muddo badan baan qeylinayna anagu dad baan la bidayna halkaas aan fariisano kadib markaa weyna wax loo arxamo dadki dhibaato magaalada waxaa ka jirto oo ma garanaysaa xanuun fara badan baa ka jiro suun baa ka jiro waxaa ka jirto malaria fara badan dadkaam u ah aad aad qof soo kacay ma jiro dadkan weliskii soo dadkiisa ay ka doonta duba hal qof baa kifilo kubiyaya dhacayso marka xanuunka fara badan baa jiro daawo ma jirto isbitaal ma jiro wax oo adeeg bulsha ma jiraan dhibaatada markay aan la aragnay dan baan bidnay inay dowladdii ay ka timaado ay noogu timaado maadaama ay dowladdiina dayacday oo dee aan muddo badan qeynaynay gacanteeda iyo codkeeda mid uu soo gaari waayey dan baan bidnay inaan walooyin magaranaysaa la saacido ay noo yimaadeen aan saacid la yidhaahdeen dan baan bidnay inagu marka dhulka anaga iskale ee qumaan tilaabo loo inay qaadan anaga kaliya la masuul